maanta ka jirta dalkeena waxa muhiimka waxay yihiin waxa la isla og yahay in la isku celceliyo macna badan ma sameeynaa laakiin in la fahmo inta wadadii la soo maray iyo wixii la sheegay oo dhan anagu haddii aan cadday xukun jacayl tahay iyo haddii tala kufar adeegi tahay iyo madaxweynahana uu ka hadlayo dhowr mar horna waa ka hadlay annagaaba soo dhignayba geedda annagaaba muxuu ahay diyaar u ahayn wixii shal annagoo aan marka xukunka iyo talada uga tagnay xushmadda dadka codkiisa aan u hayn rabitaanka dadka soomaaliyeed codka dadka soomaaliyeed ilaalinta dadka soomaaliyeed wixii ay ku heshiiyeen oo waxaanaan sidaanaan dowladnimada noocaan ahaan rabnaa dimuqraadiyadaan rabnaa xukunka in laysu bedbedelaan rabnaa siyaasaddu inay midbaa talo badan ku jirta tahaan rabnaa nidaam federaalism oo mid qarankan uu naga dhexeeya midka kalena shuquuntahayna hoose aan u kala dhaqanaan rabnaa dadka hadalladii ay jiraahdeen ayaa annagu aan ku daba joognay aayado qur-aana maaha xeerarka iyo nidaamka dadku ay degsadeen ay ku heshiiyeen laakiin waan ognahay oo xeer weligan uu noo deganaa jiray haddii uu shaqayn waayo ama dhibaato ka timaado intii degsatay intay isku timaaday tiraa xeerkan waana anfici waayey dhibkaanu keenay mushkiladii aan rabnay inuu xalliyo uu xallin waayey war saan ha la yeero laakiin waa tuuraynaa bedelna uma hayno laakiin asiga magaciisa intaan sheegnaan annaguna sidaan rabnana waa ka yeelina waxyaabaha muxuu ahay dhibaatadu ay ka jirta waaye horeyaanu loogu soo arkay dowladdii dalkan ka jirtay markay xeerarkii iyo nidaamkii iyo shuruucdii iyo rabitaanka dadka iyo dareenka dadka ilaalin weyday ayadoo middaan maanta haysana ka xoog badan oo ka awood badan oo ka magaciisa badan ay duntay ay shaqay weyday marka waaye aragnimaa u leelnahay da'deedii aan joognaa waa soo joognay waa soo aragnay wixii shal aan ku qaladnay mar kale inaan ku qaldanno ma rabno dowladdeenna waa dowladdeenni haddaanan dowladnimo rabin uun qaranku inuu dhismo aanaan rabin dowladdan maanta waxay samaynaysay walax kasii dhib badan aan samayn lahayn aanaan samayn karnay weliba laakiin waxaan u samayn weynay oo gacnaha naga dabraayay xeerka iyo qaanuunka jira rabitaanka dadka inaan dhowrno oo annagu aan adeegayaal ahayn oo dadkuna adeegsadeen ii soo qaba shaqadan bes waa maadsan tahay inta iska dhigay caliya ii soo qabanaya maalinta dambena haddiina la yiri inaan u hoggaansanoon qalin waxaan ka hadlaa marka inaan rabo intii dowladnimada soomaaliyeed lasoo dhisayay carta laga soo bilaabay ilaa maanta aan joogno waa dhutinayna waxaan la dhutinaynay soomaalilandaa naga maqan midnimadeenna ciriiri ku jirta soomaalilandaa naga maqan war walaalihii ha la jiriyo oo ha la waxeeyo madaxweyne shariif waqtigu madaxweynahayna waa ogtihiin juhdiga uu ku bixiyey anigii intaan taladahayna ogtihin juhdi aan ku bixinay mar walba dadka soomaaliyeedaana rabitaankooda ka turjumayn oo midnimada iyo walaaltinimada in dalkii laysku soo noqdo rabeen annagoo soomaalilan sida uga dhutinayna maanta marka kuwo kale in lasii cirdeeyo oo ay sii baxaan oo qaarkood aad maqlaysaan saxaafaddii aad tihiin wax dadka ay ku hadaaqayaan dowlad dhexe yaan diidnay shalay oo aan dareen u arkaynay waxaan qaadanay nidaamkii federaalismka ah maanta nidaamkii federaalismka ah waa noo shaqaylaa waana anficilaaye ay ko federaalism yaan ka war doonaynaa waa sii durkeenna centralized government dowlad dhexe oo xoog loolagu midaysan yahay ahayd wixii dhacay iyo dhibkii dhacay ee kala aamin bixii dhacay iyo wixii inta laga soo kabanay waxaa la nidaam federaalisma oo danahana gaargaarka ah aan kala leenaho kala maamulanayno waxa naga dhexeeyana aan dad noo maamulo u wada dirsanayna aan samaysanno tiyaa socotay tiyaa dadka qaarkiis maanta waxaa ka soo yeerayo in ay ka sii niyad jabayaan oo ayba leeyihiin maya maya gadaalaan usii durkaynaayo co federalism wax la yidhaha confederation wax la yidhahaan aadaynaa federalismku waa shaqey waay maxaa ku soo xigo gooni isutaagaan aadaynaa kusoo xigta maalinta dambena hal jaranjaraa ka dhiman ninka dadka dareenkaas muujinaya confederalism ama confederation inay aadaan hal jaranjaraa u dhiman hasha jaranjaro u dhimanna waxa waa gooni isutaag waay wax kasii dambeeyo oo awood dowladnimo baahsan ah confederalism kasii dambeeyo ma laha federalismkii oo lasii dhimay oo lasii kala dhimay oo lasii kala waxeeyey wana waaye confederalismka marka waxaan rabnaa meeshaasaan maanta mar u haynaa weli ka qabashaan leenahay dadku waa dad soomaaliyeed shalayba waa laysku soo noqday dalkan iyadoo colaadi ka jirto la kala qaybsan yahay laysdilayo
دادا انت السفر امام دود حرتي وبحي يا دتك اي لدر سنايين ميليا اي دقنايين اي دقان ندود اقول تغير ولا لير انه شينو ماشا سيكسو بالله بتاس اللي اقبله ما انت معقول ما باش عالم كوحان لانه وانا سيبدرو ان ماشا اي دو لغو كلا مقنيه ماشا اي دولد اي كلا حد للهايين او دتك كلا اي كلا حد للهايين مركو مدحوين الشريف او كسماي او سعودي كسماي محو اه ده روايد لصوت داواني ماشا ما اين اولين waxa kamid ah ajendada ugu weyn oo madaxweynaha iyo aniga iyo dad kale oo badan oo Soomaali muhiim u socdeen in hoggaanka iyo maamulka iyo institution-ka Jubaland jiro la dhageysto dareenka ay qabaan wixii laga daawi karo laga daawi wixii kana oo lagu soo isku soo celiyo xeendaabki dawladnimada lagu soo wada noqdo laakin marna muraadka ma aheyn in muxuu ahaay la sii waxay in la sii kala tag la sii waxay boogihii hore intii la dhay lahaay in kuwiina la danqiyo kuwa cusubna daqarro cusubna dadka la gaarsiiyo hadda la sii waxay waa nasi darro maanta waxay taagan tahay marka maxaa dannu ah waxyaabihii dawladdu ay ballan qaaday maxaa ka socday dawladdu intay ka baxday hoggaanka ugu sarreeyo qoladan beesha caalamku maanta ay la shireen ay u tageen magaalada London aa lagu shiray wax la yiraahdo comprehensive security arrangement lagu soo heshiiyey amniga dalkan qaabeyntiisa wax la yiraa lagu soo heshiiyey dad badan aa diidanay dad badan ay la xumeed dad badan ay la qaab darneed dad badan qabay sidan si ka fiican oo wax loo qaabeyn karaa jiray laakiin iyadii xataa aawe tii markii la sameeyaan dhihilaan war waxaana ka dhimanaha lagu daro ama meeshaana waxoogaa yar ay ka waxaysan tahay saanha laga yeelo iyadii lama haya aawe dawladdu waxay noo sheegtay tubaha wax la yiraahay sameysay tubta siyaasadda loo dhan yahay ka mid ahayd wa siyaasadda ayaa u dhan hoggaamiyaasha ama madaxda dawladda iyo shaqaalaha xafiisyada ka shaqeeya ma siyaasadda u dhan ya meelaha maamul goboleed doorasho laga galay hadii wasiir ha la geeyo xaggaa mid kale laga rabaa la yiraa nin wasiir iyadana ha laga soo dhiso maxaan ku yiraahdaa xaggaa guddi loo rabaa wiilasha xafiisyada ka shaqeeya muxuu hal magacaabe ha loo diro siyaasadda aniga ma u arko inay sidaas tahay dadkaasi sharaf ay leeyihiin wasiirada iyo golaha wasiirada dad ku jira dad sharaf leh wiilasha xafiisyada ka shaqeeya dad sharaf leh laakiin waxa waaye aaliyad ama tuul meeshii saxdeen aan loo adeegsanaynin waaye soomaalidii hore maxay ku maamahi jirtay mudac iyo meliindo midba meel ku roon mudacuna waxba u mudaa dadkii baadiyii joogi jiraa yaqaan ahaanta marka la tolayo u mudaa meliindadana waxbay goysaa mindi waay mudacu wax kuuma goyn karo meliindadana meelo bada qaarkood wax kuuma mudi karto midba tuul walba meesha uu leeyahay inuu aadaa la rabaa oo loo adeegsado siyaasadda loo dhan yahay dadaa u igman oo dawladda dhexdeedana dadaa u igman dawladda bannaankeedana dadaa u igman dawlad goboleedyaa jiro xisbiyaa jiro bulsho rayadaa jirto ururo bulshaa jiro dad badanaa jiroon dawladda ka tirsaneed dawladdu waa dadkaas dadka ajendaha siyaasiga dhabta inay ka gada la rabo oo siday u rabta haddii si ka duwan loo sheega inay qaadato ay tahay tubta siyaasadda loo dhan yahay siyaasad loo dhan yahay shirkaasna waa u marqaati wixii kismaayo ka dhacay waa u marqaati fariinta puntland ka imaanaysa waa u marqaati gal mudug waxa ka socda waa u marqaati waa midda aan sheegaynu leenahay wasiira maamul looga dhigaa madaxweyne looga dhigayaa iyo maxaanku iraahdaaya guddiyaa loo magacaabayaa xafiisyada wiilashii iyo gabdhaha ka shaqeeya loo dirayaa guddi ka ayo war xaggee wanaag iyo wadajir iyo wax xooganoon wada leenahay oon wada ilaashano oon wada dhowrno xaggee ku imaanayaan war dalka dadku ka dhexeeya siyaasaddu dadkay ka dhexaysaa dadkaani lama celi karo lamana hor istaagi karo loomana diidi karo inaa u diidina dhib unbaad sii kordhinay waxaan magac xumo iyo karaamo darro aan ahayn kama qaadayo qofka saas yeelo shalay shirka meeshaan ka dhacay khudbooyinkii laga jeedi iyo ku maanta laga jeedi ma raba inaan commenti gareeyo waa dhegaysanayseen conseynka xataa dadkaas beesha caalamka oo naga baxsan annaga ay hoggaanka ka muujiyeen dawladnimada ma aha muxuu ahaay qof iyo laba iyo saddex maaha wax la yiraahdo hoggaan wax walba siyaasadda loo dhayaa hoggaanay rabtaa amniga hoggaanuu raba waxaa soo haray dastuurka waxaa nagu maqaalaa in la yiri bisha juune sanadka dambe dastuurka wuu dhammaanaya waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan u sheegno wax kasta oo qabsoomayaah weel ay ku qabsoomaan ay leeyihin dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli
دولت قبلت يدو دتكي أي كلها هايين أو طلعت هاي إلا وحين لسلو قلادة الربا دستور كشعب كإسكال وهشيز شعب يدولد نمد قد حيوان أو دولد أوديد تلمامي أو شعب كأوديس تلمامي أو دولد أوديد حديدي أو شعب كأوديس حديدي أو كروحين يوان حمر الحديث يوم حنكر هذا محمد راه نجوجنا ميا كل جن انت سوشا شاغنو ميا لنا دستور كوا كان واقبنا ميا مدعس وردل كان عذبو ليه لما الشباب اللي يرادا دوله لماذا عذبو دوله لماذا عذبو كلا يان لو ابورن كلا امن بحيان لو ابورن صفك شباب لو لا جريان لك لججبنين اود ان لنا دوله دسد ان كسو ميل انت يعني ما انت سي كلا دنتارن كوا بدنا بان كسو كدنو اسو زائدن وباهنا بدور داري هيل هيد مامو قبلي ده مامو لذا لسكواش ما ت اسمه هو ده مركل جو لسكو ما قب سنن مامو لذا مركل ديسي هدي لسكو قب سنن انتان بحناي اون دحف ديسني اون هبين كل احنا ضد كصواب باريني انت دقي سنني مدنا افلق عديو مدنا امانو مدنا جر قاتو مدنا جر هلا اون اجراونو انت بقى يقول عن ضدك انتان سور دقي سنني يا ماني تدبوحي ودليه اني سمستان كان ayadoo dawladda Soomaaliya dawladda Soomaaliya Artigay maxaan ku daday in Bagaasi gay Eldoret gay Addis Ababa u cili la leeyahay ya inta la soo qaaday ya la keenay dalka gudiisa siyaasadda Soomaaliya dalkan go'aan looga gaaray dastuurka maanta joog lagu sameeyay dawladdu ugu horeysay gudaha lagu doortay madaxweyne lagu doortay xil ku meel gaarnimada lagu waxay dawladdu waxaan leenahay hadda korna waa mar kale cod dheer ku leenahay ha sababin dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed ina dibadda ka doontaan idinku ama kuwa idin ka dabayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaas oo sidaas u ekaado ha sababayna waa laga yimiday meesha shalal loo yimiday yaan loo noqonin taariikhdu waxay na bare nin kasto Soomaali ah oo qararay oo qof ajnabi ah ama adaw ha ahaado ama xabiib ha ahaado u tagay magan galay nin kalo Soomaali ah ayuu ka qararay hatta hadii dadkeena maanta diasporada qurba joogta shalay markay dalkan ka qaxayeen iska ma ayan qaxin dad Soomaaliyeed kale oo walaalahooda ku afiid ku diin iyo ku dadnayeen ka qaxayeen qof haduu marka maanta ajnabi aado waa u dirnay ogaada dawladda u dirtay mas'uuliyinta maanta joogta u dirtay ayaga ka cili kare hadhow eed qofkaasi ma saareyno qofkii mas'uulka ahaa sababtu ah qofkaas inuu qararo ama ajnabi magan galo ama siyaasadda dibadda hal geeyo u yiraad يا مسؤوليتي قاضي وحاربا قضبضاس يوحيابا وحاو محاصر لن مركا هل وحبا اسكفوق صني هل وحقو هدي فهم كيسا لاسكرع الله ما المريو اسكفوق صني يجري وامح جويغا اما ساحد السياسة دا ان لفرو لواسعيو لبلاريو سياسة دا ان لقاحد مركا سياسة دا دادكو اي كاحد لان waxay dareemayaan inay leeyihiin inay wax ku leeyihiin laakiin markaan anaga qol inta isla galna aan ka hadalno midalan aniga xisbigaan gudoomiye ka ah madaxweyne Shariif xisbiga muxuu ahaa hoggaamiye u yahay xisbiga kala farabadan oo maanta madalada ku midooba joogo kuwa aan madaladan ku jirina jiro xisbiyada gaargaarka aan u leenahay anaga inta nala xisbigaas xubnaha ka ah isla leh fikirkooda waa ma aha fikir Soomaali oo dhan ma aha انت اسكو فكر نقطة حزب قصلا يارات حزبية يا انت اسكو يمدا هدانا محا سير فكر ناي وحان كوكولا دوانا مال دوغا كولا ما سدع مكبا ها قارا هدان اسكو يمدا اسلا قرتا او هدا مدالا دان سميست كوا كلا كم مقن او اما آنان وحا انناغو آن اسكو نمدا آن نلقبين اما با آن وحين وانا اقولنا رالي آن كرناي رأي غاين ان لغد دوانا دو رأي كلا لأقلكتو متكا قرحان لكينو انناغو نكوي رأي قرحان مر والبقاتو اما كينو آن نقونو يعني درونا ملك عارمنا afka iska qabasho ma gasho dadka saaxada siyaasadda waa la abuuraa si kalsooni to hadaanay kalsooni imaanin jublaan la arkay maayo buntalaan la arkay maayo galmudugna waxa ka soo baxay wax fiican ma noqonayaan kuwa kale maanta joogana ma si fiicnaanayaan dadku waa inuu kalsooni qabaa waa inuu cadaw ku arag hadoo ku arka xataa waa inuu kula hadli karo wax ku sheegi karo oo qabo meel uu wax kuugu sheegi karo iyo si uu wax kuugu sheegi karo inay jiraan aad iyo aad u maasantiin anagu waxaan rabnaa Soomaaliya la wada leeyahay dawladnimo la wada leeyahay talo la wada leeyahay
تاسان داودا كده حرقنا تاسان ربنا إن لها لها دي أليرا إيادا سان اتاقنا دي أليرا مال ما سو سعودي يسبوعي سو سعودي بلا سو سعودنا مروال با إيادا سان اتاقنا دونا تلابا كترجمة سان قادة دونا ددك مركلة كلمة دان واستعمالي وكعلنا دولد دولد فدرال كالصومالي ددك الصومالي دولد اتاقي مرقها كديسو لقال سيدا مدحوينو او تلمامي او يالو كالسوني سيدا ان وضا تلمامي او تالو لقالا هرومري يوم حانكو الى دا رفوما اللي سمي وجوي قلو سمي لها مطالو شالاين سؤاشا سؤال اللي ويدي اناقا هورتي انتان جوغني وانا لا دليل جري لكن دليش مديدي جرين هذا واحد دليش إنه وين تاع الله أركع وحي تاع نظام كي الله دليل يا شخص معه مدعوين حسن الشيخ مدعوين الشريف مدعوين فرماجي مدعوين علي مدعوين معه نظام كدولة لماذا وهرت واحد لقى هذا إلا أجدال ربع أون الله شخصية دينين واحد أنا واحد عن كهذا لنا وان نظام كدولة لماذا أنا قال لي دليل جري on the record ووات الله مسؤولين ووين أضلك حلال كسوة قبطور رئيس الوزراء يالصون نقد وزير صون نقد يا جوجي madaxweynaha maanta joogo wixii uu dawladdi aniga aan madaxweynaha ka ahay ka sheegi jirayna on the record waa waataala marka lidama dhalili jirin maahan farqiga waxa waa dhalisha maanaan diidi jirin dhalisha la diidaya maanta meeshan ku kala duwanaa intaas waa waxaan rabaa inaan ku dar dawladdu ma fursad siisan dawladdu fursad aan basiina maanaga haysan dawladdu inay toostaan rabna dawladda sida madaxweyne sharif hadda uu ka dhawaajiyay meel intaan fadhiisano gacmaha isaarana maan dhowrnaa intay wax walba naga halaabayaan waxaan leenahay waryaanay wax naga halaabin waay wax naga halaabeen ma aha yaanay wax naga halaabin marka dawladda fursadaan siiyo waaynaayo ra'yi fiican iyo wax dhabta oo ayaga qaarkood been looga sheegoona aanay ogeyn yaan anagu publicly aan u sheego hayna shakhsi ma aha wax la haysto in kala cadaataan nidaamka maanta ka jira ee dawladnimada ah wax badanaa ka khaldan inuu noo hagaago noo tooso weynaadaan rabna wuxuu yiri reer baa waxaa la yiri cunug baa dhul waa kala cararay markaasaa iyadoo la eryaale cunugii lala hadlaya la leeyahay war geed qabso geed qabso geed qabso intaan kaa daba imaanay intaan kaa daba imaanayna waa moogtaa ama kusoo gaarayne marka dhurwaagii uu hadlaa yiri wuxuu yiri waaba haddaan geed kula leexda iyo meelu qabsada yaaba wax na dhegaysanayo inaan ra'yi bixino inaan tala bixinaan rabna annagu markii fursadda la siiyey inaan ka hadla ma rabo markii fursad la siiyey dawladda waxaan siinay talaan siinay xilka intaan wareejin ka horna talaan siinay markii aan wareejinay kadibna talaan siinay mar kale waxaan rabaa saxaafadda u sheegayaa waa on the record waasa adigaa haysaano ku noqon kartaan maalintii ra'iisul wasaaraha la magacaabay mowqifkan aniga aan ka istaagay soomaaliya imaqal article liiraho dheer hiiraan online iyo muqdisho maxuu ahaay times iyo muqdisho maxuu ahaay online iyo jawhar iyo kulli waa ku wada jira waxaan u doodeen u taagnaay baarlamaanka guux waxaa ka dhaqmucdaa dawladda in la diido xukuumadda in la diido xukuumadda inaan la diidin wixii aan ka qoray waxaan ka orwaan la ogaa whatsapp group aan intaan sameeyey oon xildhibaano badan kusoo darnaan dhexdooda dood ku galnay maadaama aniga dalka aan ka maqnaa markaas dibadda aan jiray dibadda jiraa dameer iyo nin fuula waa iga daymaa iga deeqdo ayagay u taalaa hala raftaana maanaan dhihine waxaan ka shaqeeyay xukuumaddoo 105 xildhibaan ay mooshin taqadum oo horumar ay ka keeneen lama keeni karaba baarlamaanku waxba ka qaldan ay leeyihiin yaa waxaas aniga aan aaminsanahay qayb inaan ka qaatay sababna aan weyn ka ahay in 200 jajar xildhibaan xukuumadda ay ansixiyaan xukuumadda waa la safnayn maantaan diyaar u nahay bannaanka u taagannahay inaan la safanno matalan calee masaarkii madaxweynaha puntland waa wada tagnay madaxweynuhu waa tagay wasiirro badan dowlad goboleedyada dhan madaxweyne shariif waa joogay aniga waa joogay madaxweyneha waa la wada joogay guddoonka baarlamaanka dhan waa joogay waa la wada hadlay maalintii hadalka aan labadeena waa fadhina qayb aan ka ahaynay odayaynaan ka galna meesha annaga wuxuuna sida hadda u yaallaan mugaasma 7 bilood iyadoon la isku imaanin oon la wada hadlin oo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe aanay telefoon xataa aanay ku wada hadlin yaa madaxweynihii cusbaaye la doortay saciid dani oo wuxuu sababay in la wada fariisto waa la wada fariis waa la hadlay waa la wada hadlay wax badana la kala eed sheegtay markii dambe waa la isku yimiday qof walba meesha wuxuu ka qaray dalka
هجانو ليا مدعونا الجمهورية فضل الكه فرديو السجى مسؤول كه أنا جا إيه مدعونا شريف دتك يريه عطير كيران كمان أسا مسؤول دكا فرصة أنسين مدح لأن مدعونا سعيد دنيا وحيري جوجشان وافرنتا هدي لسي جو جاي اللجوء تشنعي هدي دي بلوب الله ما أنا مر والبوافرنتا إن لسكي ما ضل الله هذا وحكي في عنه الله ديلا يمجر أنا واحد أنا مدعونا فرصة هلا سيو هدي أنت هلا سي جوجو ويران هلا جوجو أو محو هاي هلا قط هلا تشد أو هلا يشيو أو هلا سرعوا هدي مالن كلام بلن قبنا ويرادن محو هاي بلن تاس دب أو قبنا هلا وحيد ديارن أن هاي شلنا وين ما أنت وين لكن ده نسيب دره لبا وحيا بس من رأي كلام أنا يا إنا ما أنت بحق أن مدعونا أن سوء أركل في سديدو واحد جرى داو معه waxa jira waxa daawo waa ficil la sameeyaa daawo ah ficilkaas aan wada dhowreyna anaguna hadii waxna lagu tuumaayo inaan cod kuleena waa bixin waxa aan contribution keenna baad inaan sheegno waxaad u maleeyneysaan hadii aan meel aan dawladda inta ka gaarsiino codkeena ay madaxdu ku dhageysanaysa hadii jirto inaan media imaalayn public imaalayn waanadu markay public timaado waana ma tan hadda anaga aan sheegayna waana ma waajibna saarnay oo si kale u gudana aan wayna dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno waa waana waxay ahayd markaan hoos ugu sheegi karno on dhig karno maya madaxweyne saana karoon maya raisul wasaare saana karoon maya gudoomiye baarlamaan saana karoon aan dhig karno markii saas dhawaayay laakin waxa way waxay taaganta allahumma inni balaq dadka soomaaliyeed inaan u sheegnaan rabna wuxuu waa qaldan yihiin wadadii ku saxlahayna ma taagno wadadii ku saxdina in la soo istaajin rabna